dagaal baa wuxuu ka dhacay magaalada Laascaano saaka subaxii hore marka waxaan direyna baaq nabadeed waxaan jeclaan lahaa in nabad lagu soo dabaaro dagaal waxba lagu ma helo waxa wax lagu helaa uu waa wada hadal dagaalka waxba soo kordhiyo dagaalka wiilun baa ku dhantay wiilna kuma dhasho marka waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa in cidda halka maartay maanta dagaalka wada inay dagaalka iska diiso dhinaca doontaba ha noqoto dabad baana loo baahan yahay wada hadal qarniga lagu jira waa qarnigii 2020aad waxa weeye ninkii aan dagaal aqoon uunbaa dagaal ku dheereeya marka waxaan jeclaan lahaa in nabad maarta haddii ilaahay raado caqli lagu shaqeeyo oo nabad lagu soo dabaalo kolay anigu waxaan u arkaa markii horeba sida gobolka dadka loogu soo gurayay iyo ciidanka loogu soo gurayay iyo mar aan arkay si ay u hadlayeen dadka qaarkiisa ka waxaan arkay in dadkii lagaba saaray oo aan magaalada degreen marka waxa weeyaan waxa suuragal ah oo u badan tahay in warka dawladdu uu run yahay oo la soo weeraray sababtoo ah maadaama shicibkii laga saaray meesha ciidana la isugu soo ururiyey markii horeba waxay ahayd arrin dagaal waana la arkay qof walba uu muuqatay horta waxa weeyaan qofku iska hadli karaa wuxuu doono iska oran karaa soomaalidu waxay tiraahdaa saaxiibkaaga waa la xushaa waada xulan kara qofka saaxiib la noqonaysa laakiin deriskaaga lama xusho waxa weeye Laascaano Soomaaliland bay ku taallaa Soomaaliland bayna ka mid tahay waana boqod Soomaaliland ku taallaa iyana guuri mayna anaguna guuri mayna lahaa in maaragtay caqli lagu shaqeeyo oo nabad lagu soo dabaalo oo nabadda laga wada shaqeeyo nabadda ayaa wanaagsan nabadda ayaana wax lagu heli karayaa colaad cidna waxba ku heli mayso xukuumaddu iyada dalka mas-uula qaranka iyada u haysa mas-uuliyaddii waxaana weeyaan haddii ay nabaddu shaqeyn weydo waxa weeye doorkeeda dowladnimo inay qaadato oo ay wixii ay qaban karto ay qabato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed سلام عليكم سلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalbay internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen le madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato واو اسبوعي شوف يا عيسى حبيبي بودكاست سماع ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش تحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها 5 بعد كوش بنكرتها 10 يتون بعد كوش بنكرتها 20 بعد كوش بنكرتها